شركه دالو ايا waxay daacwad ka gudbisay markaasii xogayaha ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska ee xisbiga mucaaradka wadani xamse khayre hadaba daacwadaasi ayaa maanta waxay si rasmi ah uga furantay maxkamadda gobolka amroodi jeex ee hadda barbarkayga waxa markaasii fadhiya xamse khayre oo ah markaasii masuulka daacwada laga gudbiyay ee xamse markii hore daacwadii halkay maraysa sida uu bilaabantay maxaa markaasii ay doodo tahay ee shir shareedo aan kaga hadlay duulimaadyada oo aan u jawaabayay hay'adda duulimaadyada qaranka أما أي رنتي كسو دعوت الشركة تو دعوت ده وحيسو قد بين دواء قاضي بشي طبنات دعوت ومدني وحنا نقول لك الجواب كيس كا لبي الله وطن كي بشي كوي طبنات أنا نقول لك الجواب علين كسمي ما أنت أنا وحق بصومي أو بشو تيسيد فرقي كوي دعوت أمرك حكمة ده اللي جيسيتي لبادي دينعبة أركورك دعوت ودي بي أي أوفرتي kadibna jawaabteedii bay qabatay labadii dhinacba marka maanta la isu keeno cid waliba doodeedii akhriday kulan anaga dhinacaygii sortaag baan sameeyay wax leeyahay een marka maxkamadda aan isu geyna runtii inay kasoo go'aan ka soo gaadho insha Allah ta'ala een aniga dhinacayga waxa iga la qayb galay oo halkan uga mahad celinaya xisbiyahanno ay u horeeyaan marwo milko gudoomiye kuxigeenka iyo axmed cumar xamarje isugu gudoomiye kuxigeena hogayaashay kamid yihiin ibraahim boos een iyo doktor axmed shukr oo xanaanada xoolaha ah een xogey ku xigeeno ilka case abdirashid geele een hadii rabbi xukunkeeda leeyahay filsan iyo maxuu faraxis oo idana gowrka murud jeex xisbiga ka socota waxa kale oo aan mahad celinayaa xisbiyahanadii kale oo aan imika halka ka maata xisbiga siduu dhanaa meeshu joogaa saaka een marka gariiqaankayga waxaan isnuu mahad celinayaa gariiqaan xisbiga shabeel gariiqaan kale oo xisbiga oo idiris kamid yahay sakariya kamid yahay oo iyaguna joogay meesha oo nagala soo qayb galay baa jiray iyaguna wad mahad celinayaa xisbiyahanadu way badnaayeen waxaa ka mid ahaa maxamed cumar arsenal waxaa ka mid ahaa maxuu ahaa cabdifataax kaagala gudoomiye degmada ibraahim koodbuure imika ila jooga marka waanu badnayn maa saaka xisbi ahaan baan meeshii ku tagnay wuxuun baan sugaynaa cadaaladda in maxkamaddu go-aan ka soo saarta cadaaladda ku dhisan doodeediina si wacan buu gariiqaan kuu gudbiyey raga kale igala soo qayb galay goobjoogkan waxaa ka mid ahaa abwaanka weyn cabdiraxmaan ibraahim aadan abees marka dad badan baa runtu dhinacay ka soo qayb galay dhinaca kale looyarkoodun baa joogay marka insha allah imika wuxuun baan sugaynaa dacwaddu inay go-aan cadaalad ku dhisan soo saarto iyo sortaaga ayaanu anagu runtii samaynay eeda lagu haysta xogaya oo markaasi ay shirkaddu ka cabanayso adigu saad u aragtaa marka iyo dee waa laga soo dacwan karaa dadku xaq bay u leeyihin way soo dacwan karaan aniguna wax baan dacwayn karaa cid kalena waxbay soo dacwayn kartaa laakiin tanay imika anigu xamse ee tanay ma ahayna shir jaleed wa xaruntaan ku qabteen xisbiga ku matalayba marka kolley wixii shirkaa laga tirsanayo waxa wey wax xisbiga laga tirsanayo wixii aan qabnayna waanu gudbinay doodaydiina waanu dhiibanay go-aankana maxkamaddu maanu ka sugaynaa oo ma jecliina faahfaahin kale galo kolley anagu shirkadahana ixtiraam baanu haynaa sidoodaba tan iyo kuwa kaleba ixtiraam baan runtii haynaa oon waxa weeye umadday u adeegayaan iyagaan ugu taaganna inaynu difaacno sidaasoo ay tahay haddana hadday cidi smuutiisa ama dee wax naga tirsato kama xumin inay soo daawato aada baad umahadsantahay.